بسم الله الرحمن الرحيم مدحونها جمهورية فدرالك الصومالي دكتور حسن شيخ محمود مانتا وحا وفري الشركة قولها وضتشق قرن وهي كغيب قليان مدحدة دولد قبلديدة حبناها كا دولد فدرالك الصومالية شركة صومانتا سرس بعوق فرمي حرونتا مدحتويدة قرن كا جمهورية فدرالك الصومالية مقالدة مقدشو شركان أي مدحدة دولد فدرالك الصومالية دولد قبلديدة ايوغو وضحد لدونان حالة أمنقة قارهان دردرقلينتا دقالكا لقلجرة خواريتا iyo hanaanka dimuqraadiyadeenta dalka dhaqan-gelinta heshiisadii hore loo gaaray iyo arrimaha la xiriira dowlad-dhiska dalka ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah shirkan oo ah 19aad ee golaha wada tashiga qaranka ayaa waxa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Saalax Jaamac madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Madobe madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdi Al-Aziz Xasan Maxamed Laftagaran madaxweynaha Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari Qorqor madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale kulankan muddo uu socdo ayaa waxa la rajaynayaa inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadka ay u ahaayaan aad iyo aad ayuu mahadsantahay.